بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إله ربي ورحمن ومراد كان لنا إنه سهل هل كان وحان وقهد ليا مانتا ومالين أحد بشا مارتش والله باطن وعيقا وحليل هذا مليون وحان تقنا هاي مغالة ذا مغالوين كمطانا مينيابوليس سنبول خاصة المغاحة سيديقة مينيابوليس een waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo degan state ka Minnesota magaalada Minneapolis een waxaan meeshaan uga hadlayaa een dhibaatooyinka arurta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha arurta Soomaaliyeed ee ku nool dalkii hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool dalkii een dal iyo dibad meel aan ku noolnahayba een aruurihii iyo hooyooyinka waa dhibban yihiin marka maadaama aynu nahay dadyowga banaanada u soo jira ama jaaliyada dibadda ku nool een waxaan anigu hadda kartay inaan ka hadlo een walaalayaalo maadaama aynu qurbo ku noolnahay ama dalkii ku noolnahay hooyooyin aynu nahay een dhibaatooyin badan baa ina haysta waa inaga haysta dhinac walbaba laakiin caruurta ugu darnaato caruurta hooyooyinka banaanada jira oo ku noqon dalkii ku maqan hooyooyinka dibadaha jiraahay xoogaa waa ka abartoonti badanahay ama xaq dhaqaale ha noqoto ama xaq dowladdu ina caawisa ha noqoto inagoo ka abartoonti badan ama ka dhaqaale badan ama ka caawis haysano meelo laga caawiyo baan haddana kuwa aan waxbaba haysanina inaga dhibaatada inay inagala mid yihiin ay u badan tahay because waxa waaye waxay aadayaan tahriib waxay aadayaan inay wax dilaan waxa ku shaqeysanaya dad kale waxay baranayaan balwad waxaynayaan waxbarasho la'aan baa haysa nolol la'aan baa haysa kuwa banaanada ku maqan dalkeenni kuwa dibadaha ku nool oo opportunity-ga haystaana inaysan opportunity-goodii qaarkood ka faa'iideysanin hooyooyinka inay ku dhibban yihiin caruurtaanu waa xoog soo koraya xooggii soo korayana haddaan meel lagu salaynin ama meel lagu jahaynin qowmiyo badan oo ka faa'iideysanaya dad badan oo ka faa'iideysanaya xooggan freshka because maskaxdoodu se u shaqeynaysa iyo sida xooggoodu u shaqeynayo way kala xoog badan tahay sida xooggoodu u shaqeynaya tira badan marka sidee u qabanaa waa mustaqbalkeena caruurtaani nolosheena bari weeye ayaheenu weeye dadkii bari maamulkan iyo ama diin ha noqoto ama dad ha noqotee dadkii caawin lahaa waa caruurta hadda maanta yaryarka ay joogta dadka ay shabaabku ka xumaadaan horumar badan ma gaaraan marka hooyooyinkiina way dhibban yihiin waxaa arkaysaa hooyooyin badan luqadda aqoonin oo aan waxbarasho lahayn oo ma taqaanayo ciyaalkii ka xumaadeen kuwii ka soo horreeyey oo ama iyaga la mid ahaa ama xoogaa tacliin ku dhaafay barbarayn hal mar aan ka wada siman lahaa jirta oo badanahay majoritigeena cunugii baa xumaanaya hooyadu way ogtahay wiilkeedii ama gabadheedii waxay ku jirto okay problemkeedii oo dhan waxay ku dabaqaysaa inay ka qariso walaasheed midda dariskeeda midda saaxiibadeeda qof ehelkeeda intaba inay ka qariso inay tiraahdo cunugaygu waa fiican yahay cunugaygu iskuul buu aadaa cunugaygu masaajidku aadaa cunugaygu waa shaqeeyaa wax ka jira ma leh marka maxaa gashay ma wax fiican baan galnay kulli marka ugu horeysa horta hore ilaahay subxaana wa tacaala oo ku abuurtay cunugaan isaga ku siiyey waa gift allah ku siiyey hadiyad weeye hadiyaddii allah ku siiyey hadday xumaato adigu ma hagaajin kartin haddii fiicnaatana aduu ma adan fiicneynin Allah subhanahu wa ta'ala ku siiyay fiicneeyay marka adiga cunugan ha difaaci laakiin waxaad ka baqdaa Allah ku abuurtay marka saan oo hadhihin waa fiican yahay u sheeg walaalay cunugay iga xumaaday walaalay gabadha iga xun walaalay gabadha iga dhaxda walaalay wiilka iga dhaxa walaalay balwad iga bartay walaalay ciyaalo iga raacay walaalay iskuulkii iga diiday walaalay dugsigii iga diiday waxa weeyaan haddu xataa markuu wax ku qabo wuxuu ku qabto xataa duu ku dhaw ilaahay uu ku hagaaji ilaahayna ku aqbalaa dhici karta
كوز محاد كفوغاتي بين با كفوغاتي مركا ورااليالو ان هويو سوماليات بانا اني نحمانتو او جيدين با دي اكرت اني نا بين او جيدين با دي اكرت لكن ناس ليدين يا ليدين كفايديسن يا ليدين مقلين يا ليدين كرين لكن دبي اد كو جيرتان ام عيالكين كو جيران دبي كوين با غليسان مركا ورااليالو ان اجل كان حمانتو دوبايا واقبدا سوماليات ميل ولب ادون كنوليه دل يدبد هل دباتو او انه ودا هيستا جيرتا واولاد واولاد كروالبا واولاد كروالبا واولاد وادبك وشدده وحواي الهي سبحانه وتعالى هدينو ودا برينا هدينو متقاعدتو اسكو دوبنانينا هاي السلام عليكم الله في هاي هدينو اسكو ودا دوبنانينا هدينو اسكو ودا دوبنانينا هدينو متقاعدت المهينا وحو قبرينا إنهينو إنغو أون هبلايو كحشوت أما هبلايو وحكا قري أما ويلكا أغا الدفاع أما عنوكا أغا قري آل إنغا أهين أينو دحدا إسقبسنو كعمها إسقبسنو أيديا دا إسوكينسنو إن أفر إلا واتنك ساع لغالا إنو بحنا لغالا إنو بحنا إنو المهين إنينو قلينو ميلا أي كعياران ميلا أي حكوبرتان ميلا حوقود الوكوشبيو meel aan ma taqaana isugu nimaano meel aan ideyada ku kala qaadano wax walba asayno u sameysan lahayn hooyooyinkeena dalka jooga markayno aynu wax qabsano kuwa inaga dhibaato badan hooyada barsingal maadarka ee Afrika ku nool ee aan dawladda caafimaad seenay ee aan dawladda cash seenay ee aan dawladda raashin seenay ee aan raad haysanin ee aan shaqo haysanin ee aan dhaqaale haysanin ee ciyaalka haysa ee sida u dhalay digaaga u dhalayso sanad walba cunug baan dhalay isugu faanaya walaalayaal bar dhibaatooyada ay qabaan fiiriye walaalayaal dhibaatooyada ay qabaan bar eega inaga wax sheeganeena alxamdulillaah briskood waa bahayna anagu guribayn u hayna qolbayn u hayna alxamdulillaah kuwa aan qol haysan oo aan sariir haysan oo aan cunto haysan oo aan caafimaad haysan oo aan lacab haysan oo waxbarasho haysan oo dhibaatooyada aynu haysano marku daraag wuxuu ku cabaway koolada dhuqay hooyo dhashay marka ee nolosha xiyaaliga aan ku jirno future-keenii waa laalada waa laan caleen ah oo joogta fall oo sugeysa winter sida geedka uga soo dhacdo baynu geedaha uga laalana walaalayaal aynu kacno gabdhuhu aynu kacno wadankan maanta wax qabsada waa gabdhaha waxa wax qabsada waa gabdhaha waxa ilmaha dhalayna waa gabdhaha inaga foolanay inaga calool ku qaadnay inaga nasaha u dhignay inaga korinay inaga u soo jeedna aabaha u fiican hooyadii xaaskiisa la joogay waa aabaha banaanka uga soo shaqeeyay gudihii dibadda weyn ka shaqeynaa weyn isognahay walaalayaal caruurta aan u kaano walaalayaal ideyada ay soo nimaan kuwa diinta inaga caawinaya waa gabdho kuwa education ka inaga caawinaya waa gabdho kuwa aqli la waqabdo kuwa idea haya waqabdo kuwa dhaqaale ina haya waqabdo kulligeen hadayno isu tagno wallahi wax bayno ka soo baxayna especially state ka Minnesota gabdhaha jooga la hadlaya gabdha ood ka fog kuma dhaxan tirto gabdhaha Minnesota jooga ee caruurta teenager ka haysta ee caruurta yar yar ka ay xaalad dhalatay haysta waa silsilad talmaantay tacunugeed xumaaday iya tan cunugu u fiicnaaday markay meelaha isugu tagaan mid cunugu u fiicnaaday baraarahaday ka sheekaysa mid cunugu ka xumaadayna urkay ka uida waxa weeye waynu simi karnaa caruurta aynu caruurta u kacno walaalayaal aynu caruurta u kacno facebook hadaa la socotaan facebook dawladda dhan baa lagu bedelay caruurahaana waa ku bedeli karnaa fundraise baan u qaadanayna wadan opportunity le oo dawlad leh baynu joognaa almaheena dhibaatadoodi way badato dawladdi aan la nooleyn ba xataa dhibaatadeen taabato oo na saameysa inagii ba dhibaateysan walaalaytan wax barashada leh mid diinta leh mid education kale mid lacagta leh mid aqliga leh mid soconaysa mid gaariga haysta mid lugaynaysa mid fadhida mid curyaanka ah mid walba inta isku tagno yaa aynu dhexda inta xiranno gabdho anaga ragu haye dambeeyay gabadheen nin lahay hays oran anuu single mother baanaha hays oranina yero maliyo waa single mother an gabadha ninka haysatay back up ba haysataa alxamdulillaah rabbil aalamin allah ku saaidiyo laakiin asa gabdha ahaan aynu u kacno waxa wadankan ogtihiin oo ka dhaca ilmaha xumaada
markay hooyadu tiraahdo ninkeedii ilmaha aabahood uu qabo oo la joogo wiilka uu xumaado ama gabadhu xumaato gurigayga saar gurigayga saar cunugan ha oranaya hooyadii baa waxay oranaysaa saari maayo ama waa la baxayaa ama kulligan way iswada ognahay midda ninka kala qabona waxay dhahaysaa ha hadduu aabihiis ahaan lahaa ma u dhaheen hala saaro ha saas ma u dhaheen aabihiis uusan ahayn dhibaatadaasa ay haysa see yeela waxa weye ma ahan midda aabahood la joogo waxaan waxay oranaya wuxuu oranayaa naa iga saar annaga laakiin beerka ina qoyin calooshii baa ina xalxashan calooshaynu ka dhalnay yaa baa ina wada xanuunaysa kama hari karno kama wey ma ka daba hari karno ma tuuri karno yino dhibkooduna anagu ina haystaa walaalayaalow ma aha inaa idinka caqli badnahay ma ahan inaan mataqaanayto laakiin adduunkan idea kasta oo dhacda qof bili-aadanaa keena cirka kama timaado walaalayaalow wallaahi soomaalinima aan u hadlayaa inaanan u hadlaynin yuu yahay muxuu yahay yaa dhalay hooyaa dhashay.